qaybtan caawa waxaan ku faahfaahin doonaa in ka badan 3 toddobaad oo xaalad la yaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo shaqada kaga maqan fasax uu qaatay hadaba halkuu ku sugan yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maxaa xog aan laga hayaa warbixin arrimahan ku saabsan ayaa idin la wadaagi doonaa dhinaca kale isla qaybta dambe waxa warbixintan ku sharaxi doonaa Soomaaliya oo maanta la filayo in guul ay ka soo hido loolanka muddo in ka badan 6 sano ay ugu jirtay in ay qabato ama ay hesho kursiga aan joogtada ahayn ee golaha amniga ee qaramada midoobay loolankaas dalalka Soomaaliya la tartamayso rajada Soomaaliya ay leedahay ayaa ino raaci doonaa macluumaad kale soo dhawaada saaxiibyal nugu sabiro qayb ka noqo saaxiibadeena ku xiran Facebook geena isla midah saaxiibada ku xiran YouTube keenan waagaag in ka badan 3 toddobaad ayaa la yaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuuna ka maqan yahay shaqada waxaana haysa baxay warar kala duwan oo ku saabsan maqnaanshaha waqtiga dheer qaatay ra'iisul wasaaraha xilli Soomaaliya ay ku jirto marxalad adag oo la xiriira dagaal dhinaca diblomaasiyadda ah iyo waliba kan Al-Shabaab weydiimo iyo su'aalo ayaa ka dhashay shaqada uu ka maqan yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre markii ugu dambeysay fagaaro shaqo lagu arkin waxa laga jogaa in ka badan dhowr toddobaad ama si kala dan u dhigno waxa laga jogaa 28kii Janaayo markaas oo fagaaro shaqo lagu arkay ra'iisul wasaaraha wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku maqan safar dibadda lamana shaacin sababaha maqnaashiisa tirada badan ee uu kaga maqan yahay xafiiska xilli dalka ay ka jiraan xaalado adag xilibaan danjire Cali Saciid Fiqih gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Koonfur Galbeed haddana xubin ka mid ah baarlamaanka ayaa tilmaamay wax aan caadi ahayn aan hore u dhicin in ra'iisul wasaaruhu ka maqnaado xafiiskiisa shaqada 2 toddobaad ilaa 3 toddobaad wax ka badan xilli ay Soomaaliya ku jirto mid ka mid ah waqtiyada ugu mashquulka badnaa baarlamaanka uu ka doodayo wax ka bedelka dastuurka loolanka iyo waliba dagaalka dhinaca arrimaha diblomaasiyadda damaca Itoobiya ee dhulbadeedkeena ayuu sheegay in dhammaan buculeysyo muuqda oo la rabay in xukuumaddu si dhab ah u wajahdo awi ra'iisul wasaarihi halkeesu ku sugan yahay waa su'aasha qof walba oo naga naga mid ah hadduu isweydiinayo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markii ugu dambeysay oo lagu arkay fagaaro shaqo waxa eray 28kii Janaayo xilligaas uu ka qaybgalayay daafurka mashruuc la xiriira caafimaadka waxbarashada biyaha iyo waliba gargaarka oo ay dowladda Sacuudiga ka hirgelinayso Muqdisho mashruucaas oo ku baxaya adduun lacageed gaaraya 4 milyan waa 40 milyan oo dollar waxaana maal gelinaysa xarunta Boqor Salmaan ee Sacuudiga xafiiska ra'iisul wasaaraha oo aan dhowr jeer siyaabo kala duwan aan kula xiriirnay aan la xiriirnay si arintan wax kaga weydiino ayaysan ka jawaabin weydiimaha la xiriira maqnaanshaha tirbeelka ee ra'iisul wasaaruhu dalku ka maqan yahay halka uu ku sugan yahay iyo sababta keentay in ka badan 3 toddobaad in dalku ka maqnaado ra'iisul wasaaraha xilli dalka uu ku jiro xaalad adag laakiin tiro xildhibaano oo kala duwan oo ka tirsan baarlamaanka iyo kuwa xukuumadda la shaqeeya iyo danjiriyaal ayaa inoo sheegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya markii ugu dambeysay dalku ka baxayay 29kii Janaayo sanadkan lala sheegay inuu aaday dalkaasi Turkiga waxay tilmaamin in ra'iisul wasaaruhu intuu san dhoofin kaar uu sameeyay isku shaandheen kooban oo golaha wasiirada waxana lagu soo biiriyay 2 wasiir oo xukuumadda ka mid noqonaya beeraha iyo waliba howlaha guud xiliban Cali Fiqi iyo xiliban Axmed Cabdi Kooshin iyo xubno kale oo baarlamaanka iyo danjiriyaal iyo xubno kale oo xukuumadda ka agdhow ayaa u sheegay BBC-da in siyaabo kala duwan ay u ogaadeen in ra'iisul wasaaruhu ku maqan yahay dalkaasi Turkiga laakiin cid si dhaba u xaqiijin karta Turkiga iyo dalalka kale uu sii aaday ra'iisul wasaaraha iyo xitaa Turkiga wuxuu ka qabanayay ayaan la ogeyn laakiin xubno ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda waxay noo sheegeen kaliya inay og yihiin oo lagu wargeliyay maqnaanshaha ra'iisul wasaaruhu waxayna tilmaameen inuu qaatay fasax laakiin waxay ka gaabsadeen bixidda xog intaa dhaafsiisan dabcan madaxweynaha ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyuhu waxay qaadan karaan waqti fasax ah oo dalku kaga maqnaan karaan xiliban Cali Fiqi wuxuu tilmaamay ra'iisul wasaaraha in laga filayo inuu yahay qofka ugu ra'iisul laga filayo inuu noqdo qofka ugu mashquulka badan uguna shaqada badan dowladda Soomaaliya maadaama dalku uu ka jiro xaalado badan shaqo ka maqnaanshaha ra'iisul wasaaruhu waa in la shaaciyaa oo lala wadaagaa shacabka iyo waliba xitaa sababaha keeni kara waxaana inta badan loo aaneeyaa fasaxa ra'iisul wasaaruhu arrimo caafimaad mid nasiino iyo weliba arrimo qoys intaba way noqon karaan marka la eego fasaxida noocaas ah laakiin sharciyaqaan lagu magacaabo Zakariya Yuusuf oo ka mid ah xubnaha dhinaca sharciyada wax ka qora ayaa sheegay in madaxda ay xaq u leeyihiin inay qaataan fasaxyo laakiin ay xaq u leeyihiin dadweynuhu inay ogaadaan mararka qaar fasaxyadaas oo la xaqiijiyo ama la sheegaan ra'iisul wasaaruhu uu qaaday
qaadan karaa fasax shaqada uu kaga maqnaan karaa waqti kooban fasaxaas ayaa noqon kara mid caafimaad arimo family ah iyo arimo kale uu weydiisan karo xukuumadu laakiin waxay tahay in baarlamaanku ay wax ka ogaadanayo yiri shaqiiqaana badan ayaa dood ka keenay maqnaanshaha tirabeelka ra'iisul wasaaruhu uu xafiisku ka maqan yahay tan iyo 29kii Janaayo oo laga joogaa in ka badan ilaa iyo 29 maalmood ayuu ra'iisul wasaaruhu ka maqan yahay xafiiskiisa shaqada waana in ka badan 3 toddobaad oo aan ra'iisul wasaare Xamse aan lagu arkin xafiiska shaqada dad badan ayaa isweydiinaya maqnaanshaha tirabeelka ra'iisul wasaaraha xilli dalku uu ku jiro marxalad aad u adag oo u baahan in madaxda qaranka si adag u shaqeeyaan damaca guracan ee Itoobiya dhulbadeedka Itoobiya ay raadinayso Abiy Ahmed oo wali sheegaya in uu hayso fursad ugu fiicnad ee dhulbadeed uu ku heli karo Soomaaliya ayaa haddana madaxda qaranku waxay u muuqdaan kuwo wax weyn aan ka soo qaadan damaca Itoobiya ra'iisul wasaaraha oo iska maqan madaxweynaha oo waqtigiisa ugu badan gelinaya wax ka beddelka dastuurka iyo arrimihiisa qaaska ee uu rabo in xukunku ku sii dheereysto tan oo u muuqata in Soomaaliya hoos kaga dhigtay cadaadiska Itoobiya iyo faragelinteeda xitaa Soomaaliya hadda ma lahan wasiir arrimo dibadeed oo la socda dhaqdhaqaaqa Itoobiya waxaana tan iyo markii uu casilay wasiirka arrimaha dibadda una ka qayb galay doorashadii 8 Janaayo ka hor Soomaaliya in ka badan 39 maalmood uu aysan lahayn marka la eego wasiir arrimo dibadeed oo shaqeeya waxaana inta badan shaqeeya wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda oo ah nin ay saaxiibo dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh si walba Soomaaliya waxay ku jirtaa marxaladii ugu adkaa marka la eego loolanka dagaalka arrimaha diblomaasiyadda ee kan al-shabaab marka la eego dhinaca kale aanu nimaano markan Soomaaliya waxa la filayaa in guul weyn ay ka soo yido loolan ay muddo in ka badan 6 sano ugu jirtay inay qabato kursiga aan joogtada ahayn ee 15 xubnood ee golaha amniga qaranka midoobay gaar ahaan waliba xubinta bariga Afrika iyadoo ay fursadii ugu ballaarneed ee hadda Soomaaliya leedahay ama heli karto marka loo eego xubnaha la tartamaya Soomaaliya isku soo hareen dhamaadkii bishii May sanadkii hore madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdiraxmaan Farmaajo ayaa ku wargeliyay madaxweyne Xasan Sheekh in galkan xukuumadu ay ka sii shaqeyso aynata waxa ugu weyn in Soomaaliya ay hesho kursigan aan joogtada ahayn golaha amniga qaranka midoobay Soomaaliya ku fadhiista ay wax weyn kaga dhignaan karto maadaama Soomaaliya in ka badan 6 sano ay loolan ugu jirtay kursigaasi haddii Soomaaliya fursadaan yeesha kursigaasna ay ku fadhiisanto waxay ku sii fadhin doontaa 2025 ilaa 2026 waxaana hore ugu dambeysay jagadan Soomaaliya inay qabato 1974 markaas oo jamhuuriyadda Soomaaliya ay xilkan qabatay wixii ka dambeeyay 1974 wixii ka dambeeyay Soomaaliya kama jirin soo muuqan aan kursiga aan joogtada ahayn golaha amniga qaranka midoobay ee bariga Afrika marka la eega hadda waxaa ku fadhiisa dawladda Kenya laakiin Soomaaliya ayaa rajo weyn leh sida muuqata todobaadyada soo aadan ayayna Soomaaliya ay ku guuleysan doonta kursigaas waa hadii dawladda Soomaaliya loolan iyo waqti adag ay geliso qaybtan qodobadan ayaan ku soo koobi doonaa nabadgelyo